تاني يو ويراركي كوحدة على الشباب اي كولا ايان داد رييدو ان وحبا غلابسان حيب تاليدو اي كي كدن بيئي لالا اكتاي عطوبية كتير سان عيدان كنيسا اي كو ابليس ملتار او اسنا كد عاي دولاد كمغالا دي مغدشو دولاد دا حيا سوماليا غارهانا تلسك بوليسك اي حفيسك مدحوينها اي الله شيغ اينا يقادين اوامر ردك دقا اي تلابوين لغو حقيجين ايو امريكا مغالا دي مغدشو إذا ما يسكو جرا كوة بليس ملتار أو ملتاريا كاترسان إيا كوة نابسو قدا أيا لقودا ديا دافاه مقالا دا مغدشو سيدا يحوقوهم موجينا يان دمان قاديد كعاسي مادا وغاي مانا يا قبالا دا شابالا دا دحا إيا شابالا دا هوسي أيا سي أدق لو بارا يا وحانا جيبون تيو هرلي لديقاي آقا عيلاش بيها إيا آقا سوق حولها إلا دقموين كابال عادي أفقو يو كاكالترسان شابالا دا هوسي إيا شابالا دا دحا labaasar gal oo ka kala tirsan nisa iyo bilis militar ayaa telefishinka shabeelle waxay u sheegeen in amar guud ay ka heleen xafiiska madaxweynaha iyo kan taliska booliska Soomaaliya isla markaana lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho gaadiidka ayaa si xoogan loo baaraya waxaana meelaha qaar la geeyay eeyaha wax uriya sidaas in lamida dadka soo galaya magaalada Muqdisho ee ka imaanaya gobolada dalka ayaa su'aalo la weydiinaya taas oo ka dhigan in amniga caasimada si weyn hadda looga sugayo darafyada magaalada Muqdisho sidaas in lamida aaga degmada kaxda ayaa ayana la dhigay ciidamo xoogan iyo jigbuuntii horle si amniga magaalada Muqdisho halkaasna looga sugo wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada dawladdu ay xabsiga dhigeen tiro dad ah kuwaas oo looga shakiyay kamid ahaashaha al-shabaab ama inay si hoose wala shaqeeyaan sida ay muujinayaan macluumaadka aan helnay sargaalka aan soo xiganay wuxuu sheegay in ciidanka nisa si gaar ah ay isha ugu hayaan shakhsiyaadka lagu tuumayo hadii qofka laga shakiyo waxaa loo soo gudbinayaa godka jilcu ee magaalada Muqdisho si baaris dheeraad ah loogu sameeyo sida ay muujinayaan macluumaadka aan ka helnay ila sirdoon sida si lamida ciidanka bilis militar ayaa la soo wariyay inay adkayeen amniga deegaanka ceelasha biyaha ilaa degmada Afgooye degmada Afgooye ilaa deegaanada Hoosimaada ayaa sidaas si lamida waxay ka sameeyaan hawlgal amni xaqiijin ah sida ay tilmaamayaan xogaha aan helayno waa hawlgalkii ugu cuslaa inta la xasuusto oo ka dhana kooxda al-shabaab kaas oo hadda ka socda darafyada caasimada halkaas oo dadka amniga ka faalooda ay aaminsan yihiin in al-shabaab ay ka soo abaabulaan weerarada iyo qarxyada ay ku laayaan dadka rayidka ah bartamaha magaalada Muqdisho su'aalo dhowr ah ayaa la isweydiiyay wixii ka dambeeyay weerarkii xeebta Liido iyo kii lagu laayay askar ka tirsan ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa nisa kaasi oo ka dhacay duuladka magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha la shaqeysa ayaa la sheegay inay qaateen amar ah in si weyn loo adkeeyo amniga magaalada Muqdisho maadaama la aaminsan yahay qarxyada iyo weerarada al-shabaab inay ka soo abaabulaan duuladka caasimada Khadar Cabdiraxiin Ibraahim Shabeelle TV Muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habki ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada